السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين يا مدن يا الملك استوت جوبتان بكلنتي هبون واحد كسر دواتان برنامج كي حق اوغال تطبعد لها اها برنامج كي حق اوغال وحان كسر قادنا دعذوين كوهو اوين تطبعد كا سيدا اوكالان وحان كغا هذا لا كلافردي غا قولها وسيردا موضوعي ذا كغا ادن حقا بلشدا ايو عيد كستو عن اسلانا هاي وحي اهيد انا حق لغسو من قوريو اسلامار كانا ميس كلاسور ولو تبيو مجتمع ايو امد برنامج كوحيدان ايه داوانيسا ميل كستو اتوكتان مركو هوري هبين كوها انو وعنا ذا قودة هانتين وعا برنامج كا اناغا او كردقاق انا dadada iyo hadal haynta ugu faraha badan ama ugu awooda badan ee xoogan ee Djibouti ka jirtay todobaadkan sida aan wararka kaga dhareysanahayba waxa ay tahay arintii shirkada DP World ee laga leeyahay dalka Dubai oo si rasmi ah xukuumada Djibouti ay uga la wareegtay xilka iyadoo shirkadaasi 130 boqolkiiba 30 maareen jirtay halka Djiboutina ay inta kale lahayd waana Djibouti iyada oo eegaysa horumarka iyo hanaqaadka wadanku uu ku jiro waqtigan xaalada ee la taagan yahay ay noqotay in loo adkeysan kari waayo shirkadaasi oo hor joogsanaysay horumarka la heysanayo hadaba waxa la isweydiin kara ama la isweydiinayaaba maxaa dhici doona kadib arintaasi maxaa shirkadaasi aan ay Djibouti u haysay maxaa dhaadhici doona maxaa isbedeli doona arrimahaasi si aan inta in ka badan ugu tabno waxa studio-ga aan ku soo marti qaadnay oo noogu martiya kormeeraha guud ee xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti mudane Xasan Ciise Suleiman oo Sultan oo aan wax ka weydiin doono guud ahaan ba arrimahaasi aan soo sheegnay marka hore si sharaf badan baan ku leenahay barnaamijka ku soo dhow mudane Assalaamu alaykum waad sentin intaan noo yadeen adiga mudan ciise ayaa barnaamijka ila daadinaya inta ugu badan soo diyaariyay ciise aadad ma sentay faad kulay wariyeen ciise waa too barnaamijkaasi mowduucaasi waxa uu ahaa mid todobaadkan u dambeeyay runtii ha aad u hadalay mowduucan caawa aan kaga hadalno aad u eebiraadan si tafaqatiran dadka kaga baahi tiri doono waxyaabaha isweydiyaan runtii waxaan aad baryahan loo hadalhayay waxyaabaha dhacdooyinka masada Djibouti laga filan karo mustaqbalka kadib markii dawladda Djibouti ay u jartay cilaaqaadkii heshiis ku aadanah dhanka maaraynta heshiis ay horey baa ula gashay 2002 sanadkii markuu ahaa shirkadda DP World haddaba daawadayaasha waxaan caawaan u sheegi doonaa in su'aalo badan oo madaxooga ka dhex guuxaya ay halkan u furan tahay inay ka soo dhiibtaan waxa ay rabaan inay soo bandhigaan oo ay weydiiyaan mudane Xasan Ciise Fadumo inta kala dankaaga bixi aad baa maasantahay dhageystayaashana waxa u suurtagalaysay in khadka telefoonka soo adeegsadaan oo su'aalo anaga aan ka tagnay hadiiba ay jiraan ay soo weydiin karaan kormeeraha guud ee xukuumadda oo caawa si tafaqiyo tiran barnaamijkaasi iyo su'aalaha halkaasi la iska weydiinayo inaga xaqabtiri doona shirkadda DP World xariga waa loo gooyay xukuumaduna waxa ay garatay in Djibouti ay madax banaanta isla markaana ay isku filan tahay oo markasta maadaama ay tahay goobtani goob ay wadamo badan iyo indha badan soo eegayaan oo tartan ay ugu jirayaan muhiimiyaddu ay tahay in tartankaasi laga faa'iideysto horumarkana uu anaqado marka ugu horeysa aad baan ku soo dhaweynayaa su'aashayda ugu horeysana waxa ay tahay inta aynaan ba su'aalaha kaleba u gelin 10 sano ee u dambeeyay marsooyinka Djibouti oo dhowr ah farabateena bal ilaha dhaqaale iyo horumarkooga iyo waxa laga filan karo iyo halkay maanta joogan waad mahadsantihiin waan isku dayay inaan inta aan micnayn karo inta aan waqtigan aan haysano marka hotaa marsooyinku aad bay isku bedeleen Djibouti markii ugu horeysay 100 sanadood ba xabeed marsaan haysanay maantana waxaan haysanaada intaas oo dhan aad arkaysiin kaa dooraala jira kaa orisama bay jira waxaa jira ka kale DMP ka gubeed ka tajura qaar kalena waa laga dhisay xagga dameer joog marka waxay la socdaan dhaqaalihiinu sida xoog ugu biiray
ayay la socdaa oo dowladdu waxay ka fikiraysaa waayo inay ka fikirto in dowladdu maanta xagga la joogo maahay bacda shan sannadood bacda toban sannadood xaggan kolba loo sii socdo marka dhaqaaluhu inuu u diyaarhaado weeyaan de say loo sii socdo baaska waan arkaynaa siduu socoto marka kaabayaashayna loo sii diyaarshay weeyaan marka hinaase bararka badan ka dhashay in uu khilaafka keenay ma laga yaabaa oo waxyaabihii laga filayay shirkadda ay wadkeysa mido ha horta khilaafadu wuxuu ka yimid waadiga arkay wadankeena wuxuu la socdaa dhaqaalihiisa iyo dhaqaalaha reeshoonka diraga waxaa la isku diiday marka ugu horeysay jibuuti ku diiday waxay idhaaheen waraaqdii markii hore aan loo saexay waxaa ku qorneyd inay ayaguun boor ka dhisi karayaan magaalada wadanka jibuuti oo dhan inay ayaguun ka dhisi karayaan frizon yaroo xaggan ku taalo yar ayay dhiseen intii taa dhiseen waxay kaleen frizon kale kama dhisi kartiin wadanka intaa leh dee ma noqonaysa de waayo wadanki uu baahan yahay inuu biirso iminka markaad partner qof shirkad wadanku leeyahay hadduu idhaaha de way dhici kartaa akooro in la yidhaaha shirkada unbaa wax dhisan karta boor kale waayo shirkada ifba biyo inaan anagu lix iyo lixdan leenahay dog waa shirkadeedii ayagu in yar unbay kuleeyihin way dhici kartaa inay akoor lagu qoro inay dee shirkadaasi un exclusivity waxa la yidhaha loo sameeyo me markaa shirkadaasi inay de baahidoo dhan ka baxda weeya ay samayso inay ayadu dhisto meel kasta laakiinse waxay keeneen oo dee trist haddaan odhan karo inay idhahaan anaa haysan waxnama dhisayo markaa wadankiiba ay otaash ku qabsadeen dabcan haddaba marka laga hadlo maareynta shaqada gudaha marsada doora leh waayo cidda la tilmaamayo kala wadaba shaqada ilaa marsada shaqada goori ayaan waxa weydiiyey un waa rajibtaa ka shaqeeya inta badan laba shan qof afar qof kolba sidaa unbaa imanayey oo kuwa sarsaraa marmar oo inta badan joogay kuwaasina mem hadday joogaan shaqaalaha kale unbaa shaqeynaya waxay rag ay saaxiibiyihiin trigu meesha lacagun ku siinayeeno dee laakiinse rajibtaa shaqeynaya rajibtaa baasha kala wada intaasoo dhanba waa hagaag runtii malaha tukale aan doonaya inaan ku yar daro waxa taa inay tusaysaa dib iwood markii hore boorkii hore ayagaa maamuli jiray ilaa labadii kun iyo tobankii kow iyo tobankii baa laga kaxeeyey dee rajibtaa ula maamura maad aragteen detii hore wax dhacday way sii biirta waa taa d m p booda sii weynaatay marka markuu reer jibuuti wado isagu waa dedanta wadankiisa dantiisu ka shaqaysanaya laakiinse ninkan waa nin dee la yidhaa maxaa la yidhaa merseneero dan kale u jooga meesha ayahay bal haddaba intii shirkadaasi ay joogtay waxaa la taaban karo ee horumar ay qabatay waxa dhaliil ay geysatay marka la isbarbar dhigo midkee badan horta waxqabad uu jirayaa balse markii horeba aaminaada lendabiigii baa lala qabtay hadday wax la arag de lama sii aamini lahaynba balse markii ugu horeysay waxay noo yimaadeen boorkii hore oo capacity wax la yihahda waxa loogu talagalay boorka hore inuu intaa shaqadiisu intaasoo markab ay dejin karto intaasoo wax maaragtay marshondii sanadkii dhaadhicin karto boorkaasoo markii hore maanu haysan trafikan etoobiya farabadan markii hore waxaa la oran jiray sanadadii kun sagaal boqol iyo malaha toddobiyo sagaashankii sideed sagaashankii reer etoobiya jibuuti kooxda boorku waxay doodani jireen inay trafiga etoobiya 20% soo qaataan oo capacity ay ku tala galeen waxay ahayd 20% hadday ku biirto unbay qaadi karayeen may kari dee mar quraata marka la yidhi boqolkiiba boqol wixii etoobiya tegayay wadankaa weyne boqolka malyuuna shicibkiisu yahay abito dee marka waxoogii oo dhan xagga la keenay boorkii waxaa qabsatay laba shay labada shay waxa weye asbaas kumu jirin meel wax lakala dhigo meel wixii lagu kala deshaarshiyo marka dadku waxay u barteen may ahayn wax jadiida kusoo beeray waayo waxaa laga doonay inay ka shaqeeyaan kiyo equipmo ku filan haysan ambasbas ku filan haysan inay intaasoo marshondiis ay isu keenaan ay tarateeyaan marka waa di aada ogantiinba berigii waxaa dhici jirtay magaalada meesha banaanba contener baa la dhigi jiray oo magaalada dhan baa walaboor noqotayba mar marka markaasay dowladdu u yeedho raggan oo dee boorka weyne jabal cali lahaa barsafarfeerkoogii si aan uga qaadano iyo waxay idhaheen
ولا شراكوبي نو بور وي ما نلسنا كينا ني ديفلوبينا حاجة دور على أي دون سدولة دوينا كده سوبر جديدة ما كاتاسة هاي ده ما كيو هريسي ما كلابدي يكون يطبعن كي شقد من كي شركة دان تي بي وول اللي جو ريتي بور كي هري وحيد بقول ريك تي شركة بور مرتضان جبوتية دور عليه أدي جدي لقي السوقي يعني قبض رونتي ما لقى هلاي أم بقولي وحيابر دليل أدوس وجيدين السن أيه كان تي إن ما أنت حرير كلاجر دولة دواي وتوافدو بيشن أنكو جرن في بيا لقي لباتن كي ها بس دليل بدن بيه دولة دوك عارك تي markii hore ayna deema xalu heshiye ahayd in ay shirkada xaga ka dhis laal dhiso shirkada Djibouti ba porka lahayd ba porki hore ayaa waxay ilaahin baska labada porba ay wax ku kala duwan tahay porki horena ayga xukumay oo wadi baska imiga dawladdu markay dhinac ayna sameeyayso amba ka example oo kale waxaan qaadan kareyna imika for example waxa aqalada aqalada loo jumo soosiyo marka laga hadlayo dawladdu waxa siinaya talada oo wasaaradi loo jumo ku shaqalahay waa fund dadkii ku shaqalaha ayaa onanaya u soo proposeenaya waa kan anaka khibradii leh waxaan baan proposeenaya waxaan baan proposeenaya de aaminaadna saa ku socota waxa waxa dhacay boorkii bay ayagu noo sheereenayeen aan de talada wixii keenay ayaga ahayn Djiboutina madaxweynaha iyo dawladdu weligeed bay ismoonan teeranka wadanka adduulaha tihiin ee dhergey ayay debaahi haysaayo inay dhici waxa quraatay laga fikirayay baahay waxa la mooday dad waqtigooda iska ridaysay inoo caawiyaan marka markii ayna duusiyad xagaala tagay horta duusi markii shaqadu ay bilaabatay ayaan dib loo eegi doonaa la eegi doonaa sida loo sameeyay wixii si loo baaray waxa la arkay Djibouti inta kareeyeen baa dhayn ragasi waxa marka shirkada la dhisay wixii baska marka shirkada la dhisayo waxa jiray dadka hantilayaashay wax keena boorka jiray iyo waxa jiray ayagii iyo dawladdi oo ayadoo keentay wixii dawladdu keentay horta waa la masaxayba lama xisaabinba waa ay qofka sanu wuxuu keenay in la xisaabshaan wixii boorku keenay ayna umba loo xisaabshay iyo in yar ay keenay haday tii dawladdu waxa meesha waxay ku dartay hadaa lagu daro ragasi maanta aan persona ma haysan lahayn waayo taran weyno inta leh ayu bilaash dawladdu ku siisay xaqa dhulka kale loo xisaabsho oo la yiraahdo waa kan waa apor wax la yiraahdo shirkada waxan baan ku biirsaday dawladdu ashuurteedii bay ka tagtay wax ka si dawladdu ka tagtay si waayo wax la hay dawladdu waa muhiim waxa saa loo baahan yahay degdeg parce wixii ba activity wi xoog socota in hore loo wadaahay degdeg wixii loo dhameeyo la sameeyo si the an opportunity ga weeyneed fursada noo aan ka uga farqabsan karno marka markii la sameeyay shirkada ay bilaabatay markuu day shaqadii ay bilaabatay waa problemadii uu horay soo baxay markuu horay waxa la arkay lacagtii oo wadanka laga waayay marqaata lacagtii shirkadu ku shaqeynaysay waayo shirkaduhu marka shaqeeyaan lacagooda banka ay dhigaan baanaku marka ka shaqeynayaan de waxi gelayaan dhaqaalihii dib u gelisa wadanka oo baanaki ama haysiin karaan dadkii waxi ka shaqeysiinayaan dadkii balse waa lacag dib u yeeyo oo mem way u plaasay way hayaan baanaka xagan Djibouti mem antareeyo ay raaday shirkadii antareey baa loo xisaabinay sanadkii lacagii oo dhan waa lacag badan ayay London u bedeleen oo London ligay oo weliibana bila antareya waxba loo xisaabinay ma inta soo milyoonad ay oo dollar ba Djibouti ka maqnay dibada oo habid dollar no ugu biiree dabcan heshiisadii aad wada gasheen hadan ka dhaxgalo miyey ku xusnayd in lacagtaasi baanka Djibouti la dhigo shirkad Djibouti waa shirkad reer Djibouti shirkad Djibouti shirkadaha in baanka xagee waxay u yaalaan baa waayo anaka system keena dhaqaalaha finansiyiga waa system ka dhigo ugu fiican weyn waa liber qof inta doono lacagta kala bixiya lacagteenu toogeen waa fix waa dollar in ka wax dhici karto wadana kale lacagtoodu la sarifi karee oo qofku ka cabsoonayo hadhow inay qiimo dhac ku dhacdo ma ishada lacagtu intu haysay inta hadhow noqon doonto oo sarifku isbedelayo anaga sarifkiina isma bedelayo ilaa 1994 waa sidii uu weeyeen marka risk ma leh plus keenu plus financier keenu
marka in xagga dhex taale ahayd caadi ahaan haddii cadaalad laga shaqaynayo marka laga yidhi war maxaad saa u samayseen waxay idhaaheen baanakaan aamini waayey oo marka waxaan doona kuwii amaahdan ka qaadanaynay ayaan saa u samaynay dee amaahdu waxay 8-9 sanadood kotonka sanadood ee concession ee inay haato maha waxaasi maxaa ka mid oo kale marka heshiisyadii aa wada heshiisyada problemada kale ee ku jira waxay ahayd inay Djibouti power kale laga dhisi karayn taasaa ugu tahalis ahayd ee ugu badnayd taasaa ahayd waayo markii dambe activity-gii wadanku iyo fursadihii dee region ay bateen baahidii badatay waxaa loo baahday dee ina boorarkii la biirsho dee taasay lagu bilaabeen oo ay idhaheen boor kale anagu ma dhisi karna markuu weyne taa waxaa kasii horreysay horta tern konteneerada Ethiopia u socda waxaa jira maraakiib sabtaantiib konteneer oo u socda Ethiopia oo dan taa dooraale dhisite lagu qaadi karin lagu dhaadhicin karin dee markaa waxay noqotay in qasab lagu dhaadhiciyo boorkii hore dee waxay idhaheen meey boorka hore laguma dhaadhicin karin lacagtu boorka ka hela lacagta anaka ana loo soo shubo dee boorkii kale kharash buu leeyahay mishaar uu bixinayaa shaqaal uu leeyahay ma suudude wax ma shaqayn karin bilaash dee waayo dee kharashkan ka baxaya inuu maan soo cesho maam hadduu macaash baa dulligan waaye laakiinse inuu wixii soo cesho dee markaa maxay noqotay ma maraakiibta Ethiopia esha dee taasiba waxay ka mid tahay qaranimadeena waayo waxay determineynaysaa xiriirkii ka dhexeeya Djibouti Ethiopia ayay shirkad enterprise privé ay doonaysaa inay xoog ku hesho ha waayo hadii Djibouti traka ma qaadanayna maraakiibta de boor ku diido dee meel loo marami jiray ma diyaarad ilaa kontenerada lagu geyn maayay taasaa ka mid ah marka madaxweynuhu markii wuxuu yidhi ma dhici karto boorkii hore soo saaray uu dhaadhicinay dee dacwad baynu ku dhigeen ay ingiriiska tageen ay leeyihiin lacagtaana loo soo cesho intii la qaatay iyo kontonka sanadood inta ka hadhay BNP uu ku dhiitoono inaana loo shubo weeyaan mala tu kalena ku daro ayna apare markiina activity-gina waa taa suuqii sii biiray boor kale ina la dhisaa loo baahday imka boorkan ta tiro kale boorka gubeyto kale dee dowladii xor uma aha ina dhiso oo waa lagu persiifeynayaa oo dacwad baa lala keyaa xor uma tiid ina dhisi tu kala ka sii darano yaabay jira tareenka la sameeyay maca tareenkaasi dacwad kula galay Djibouti oo ay leeyeen tareenku wuxuu dhex marayaa DCT si hadda tareenku DCT waa taa ugu horreysay wax ka helisa oo wax uu keenayo waayo marshandiskii buu u badinayaa guresi oo intaas ka kamiyoon iyo kiyuu ku jira way ka yaraanaysaa may tareenku xagan buu marayaa kero inaad bixisiin weeyaan amba lacag leeyahay inaad loo cusbay ibinayna weli ma intaas kero ala qaado fed ay wax kale uma jirin waxa u jeedeen boorka jidiidka xagga DMP la dhiga la dhisayo unqan caqabadayn ku qabto inuu tareenka gaadho marka si guud bay doonayeen inay u wada maamulaan marsooyinka dalka ma haba si guud inay u maamulaan waxay doonayeen buu wadanka inay caqabadayn ku sameeyaan ku hayaan waayo waxa kale jita imika ilaa waa waanta markii ugu horeysay la galay dawladdu 2012 ee bilowday de marka laga bilaabo ilaa 2013-14 markay socoto waayo waxaan ka hadlanay markii hore dawladdu ay aragtay waxa la wixii dhaldhalaal ayn ka jiray ayn khaladaad ku jiray xiriiradan saaku mid dayn karayna in la bedelo weeyaan markaasay bilaabtay inay ira waynu qabato ma una qabatayba wadan yar baa tiin waa daahan tiin markaa lacagihii macaashkii Djibouti bloqeeyay kan baalan koogiita iyaleen London intaas oo sanadood bay haysay lacagihii ay bixeen 2014-2017 waxay lahaayeen markii dib wax waayeen projectan waaweyn ee awadan mustaagi oo lacag u heli maayeen warnayaab leh runtii aad baa u mahadsantahay daawadayaasha waxaan ka wargelinaynaa inay khadka telefoonka soo adeegsan karaan isla markaana su'aalo ku saabsan mowduucaasi aan qorfeynayno caawa ee xog ogaal aan ku soo qaadanay ay nagala qayb qaadan karaan balse intaasi ka hor waxaan jeclahay qormo oo ciise soo diyaariyey inaan isha ku wada qabano kadibna aan iskugu soo noqono miska marsada doraale container terminal
ee jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si rasmi ah u hawlgashay bilowgii sanadkii 2009kii iyada oo maalgelinta u badan ee ku baxday dhismaha marsada Doraale Container Terminal ay bixisay xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti lahaydna saamiga u badan ee ka soo xirooda dakhliga marsada oo ay Jabuuti lahayd 76% halka shirkadda DP World lahayd 83% iyada oo waliba shirkadda DP World ay gacanta ku haysay maamulka marsada DCT. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa marin u ah maraakiib fara badan oo ka kala guusha badda caas iyo gacanka cadan oo xambaarsan kontineero fara badan oo ay u sidaan dalal kala duwan. Maraakiibtaas ayaa jeclaysta in kontineerada ay xambaarsan yihiin ku dejiyaan Jabuuti, gaar ahaan marsada Doraale Container Terminal, balse ay marnaba ay taasi suuragelin waayo waa arrintaasi caqabad ku noqday maamulkii hore gacanta ku hayay marsada Doraale Container Terminal. Waa xusid mudan in marsada Doraale Container Terminal ku fadhido dhul baaxad leh oo ah qaybtii u horreysay ee faas aanga ee marsadan, iyada oo dib u dhac weyn uu ku dhacay qaybihii kale ee marsadaasi ee faas 2 iyo faas 3. Waxaana mas-uuliyaddeeda leh shirkaddii gacanta ku haysay ee DP World. Waa muuqato oo maragmadoon ah in muddadaasi 9 sano ee shirkadda ajnabiga ee DP World gacanta ku haysay maamulkii marsada Doraale Container Terminal uu ka muuqdo dib u dhac dhinac walba leh. Sidaasi daraaddeed waxaa dhegalay madaxtooyo xukuumaddu ugu jartay shirkaddii DP World ee gacanta ku haysay maamulkii marsada DCT maalintii Khamiistii ee 22-ka bishan Fevriye. Madaxweynahanan waxaan mahadnaq u celinaynaa qaraarka uu qaatay, waayo waxay saameynaysay qarankii iyo xornimadii dhaqaaleed ee waddankeena siduu isagu sheegayba. Haddaad u fiirsatiin waddanada naga soo horjeeda, boorar jadiido 3 sannadood ka hor la dhisay ayaa jira. Boorarkii maanta wayna hormareenoo way naga bediyeen. 3 milyan 4 milyan oo kontaneer bay socdaan, annakuna weli milyoonkii maanu gaadhin. Dee bacda 9 sannadood haddaan meeshii aan rajaynaynay inaan gaadhno ay noqoni weydo, dee waa xaq weeyaan inaan qaadano qaraaradii. Shirkii u dambeeyey oo aan ku yeelanay aan kula yeelanay qolada DP World Dubai bishii January 28-keedii waxba kama bedelayna yiraahdeen ku adkaysteen qodobadaasi, laakiin waxaynu bandhigeenna oo doonayna inaan anaku waan ku tallaabsanay inaan 300% aan ku lahayn shirkadaas inaan iibino. Ciddan doonan waan ka iibinayaa, qiimaan doonan waan ku iibinayaa. Waxaan kanaa shuruucda u taala shirkadaha marka la abuurayo, qofka partnerkaaga ah ayaa la waxa la yiraahdaa Ingiriis lagu yiraahdo first right of refusal, inaad horta iskaga aad u bandhigto taa warmad iibsanaysaa, waan ka baxayaa meeshiya maxayda sheerkayga ma iibsanaysaa isaga markaa hadduu kala ma iibsanayaan baad iswaaf garan weydaan qiimaha ayaad cid kala dee doondoonan kartaa. Taana waxay yidhahdeen sharcigii aan walagallo horay kumay qorin, sharcigii ee lahayn waxba lagama bedelayo horay kumay qorin, markaa saas ku soconaysaa. Haddaad qiimo fiicanna siisaan waan nainsiinaynaa, haddii lanaga qiimo fiicnaadana ciddan doonaan kaibinaynaa. Way tahay baan kanawaan ka soo tagnay naga soo bahadleen, waxay yidhahdeen laakiin qodobadii aad lahaydeen waxa laga bedelo oo ay ka mid ahayd qodobadan haddaan intaa taabto saddex qodobadaasi waxaa ka mid ahaa in dowladda Jabuuti ayna dekad ka dhisi karin dalka Jabuuti iyadoo fasax ka haysata maahee DP World. Taasi qaranada meel kaga dhacaysa waa artiana qodobyadan lahayna waxaan ka bedelo, iyo annagu majority shareholder ah saan isoo sheegay hadeertoole oo 76% leh dekadii inay haddana iyagu yeeshaan majority vote-ki boardka marka la fadhiyo, taasina waa khalad. Iyo ta saddexaad oo ah macal minority uu xeer buu leeyahay, xaq buu leeyahay, xaqiina la masaxo la ilaahdo sida uu u codeeyo ninka Dubai ka socdo board ku jira. Kuwa Jabuuti kama hortegi karaan, waa inay san raacaan. Marka waxyaabaha daraaddeed oo ka rimanaya qarannimadii dalka ayay dowladda Jabuuti xeerka cusub u marisay oo u jabisay
kontraktkii naga dhexeeyey anaga iyo dipol kontraktna sharciga dalka ka sarreeya markastaba waxaana gacan ku haynta maamulka marsada doorale container terminal la wareegay shirkad reer jabuuti ah oo lagu magacaabo SGTD waana shirkadda maaraynta terminal containerka jabuuti iyada oo muddo afar maalmood ah laga joogo kolkii maaraynta marsada doorale container terminal ay la wareegtay shirkadda wadaniga ee SGTD waxaan gannay marsadaasi waxaana soo aragnay shaqada oo hawli u socota iyada oo lagu talo jiro in waqti kooban lagu soo cesho dib u dhicii muddada sagaalka sano ee ay keentay shirkadda ajnabigu waxaana laga dheehanayay wejiyowga shaqaalaha marsadaasi farxad iyo hamiga ay u qabaan in ay dadaalkooga libilaabaan waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha marsada doorale container terminal oo nooga waramay sida ay u wadaan howlaha shaqo iyo waajibka wadaninimo ee saaran anaguna waan faraxsannahay waa marsadii doorale waxaan joogno tilmaanka tallaalkii marka anigu tiritaysi baan ahay maafidaan wadaa marka waa inaga shaqada arkay si fiican bay u socotaa maanta ay nooga wanaagsan tahay malihin haddii aan wadaniga reer jabuuti nahay waan faraxsannahay marka haddii aan la ku roon yahay waa inaga shaqada arkay se u socoto inaga arkay warta irtijiid oo na rareysa shaqadii si fiican bay u socotaa dadku marsada joogi maanta way wada faraxsan yihiin kolka hore annagu dee waxba kama rajaynayn maanta haddii ay dowladdeeni noo soo jeesatay boorkeena ay gacanta ku qabatay si fiican baan wallahi u faraxsannahay annaguna waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan shaqadana inaan gacan bira ku qabanno ayaan ugu talagalsannahay waan isdhiirigelinay shaqadu halkaa ay kasii socoto ay kasii wanaagsanato maahane wax iska dhimaya amba wax dhaliiloho ka iman doonta insha allahu tacaala lama arki karo coordinator shiftigeen ka shaqeynaya coordinator baan ka yahay dhanaca operationka shaqaduna wallaahi boqolkiiba boqol markii horeba shaqa inagoo reer jabuutiin baa waday boorkuna uu sii jiray markii hore shaqadana dadkeennin baa wadnay annaguna baa sii wadaynaa insha allah cilkana waan geenaynaa wadaba isku geeyo jabuuti oo ku taala goob istaraatiijiyadeed awgeed ayaa waxa ay u fududaynaysaa shirkadda SGTD ee la wareegtay maamulka marsada doorale container terminal inay dardar geliso howlaha shaqo si sida ugu dhaqsaha badan looga soo kabto dib u dhici ay sababtay shirkadda ajnabigu way tahay daawadayaal qurmadaasi baan uga soo imanaynaa waxaana inala socodsiinayay weriye mustafa xasan haddii weriyahaasi hadalkiisii aan sii tixraaco waxa uu sheegay in dhaqaalaha hoos u dhaadhacay shirkadaasi muddada sagaalka sano ee ay haysay dadka reer jabuutina waa dad niyadsan haddana markii xiriirkii baa loo jaray shirkadaasi waxay is odhan karaan qaarkood inay ka naxaan ama ay moodaan isbedelaho guudba kuwo ka shaqeeya kuwo looga shaqeeyo kuwo kama shaqeynoo waxaa jira dalka ama ha joogaan ama dibaddaba ha joogaan ka nixi karaa arrintaa kana filan karaa inay dhaqaalaha waddanku uu hoos u dhaadhaco arrintaa maxaa kaga jawaabi lahayd amey ma dhici karto waayo waxay noqonaysaa ayagaa dib u ridayaba dhaqaalaha retardeynay waayo baimboorkaas sidii loo dhisay markay mashiin jabto may soo iibinayn may bedelayn amba may hagaajinayn waxaad arkaysaa wiishashka waaweyno xabad xumaatay inta la joojiyo loo furfuro kuwa kale marka shaqadeedii baa ka yarba waxay dadku ay ka cabanayaan inay intaasoo waqti bahladan jabay waxaan jabay in waqtigii lagu soo saarayay iyo alaabtii lasoo baxayay dadku waqti badan ku noqoto waayo waad aragteen kamiyoonyada etoobiyaga markaad horjooga haddaad saa doorala u martiin waxaad arkaysiin marmar ilaa dee waxaad hor soconaysaa meeshii 10 minute baad saa hor soconaysaa kuyuu kamiyoon ku jira taana sii dhaafo kuyo intaana kuyo xagaa ku jirta ayaad xagga bikaduusi markaad tegtiin qaar kale xaggaana wax ku sugayaad arkaysiin intaasoo dhan hadduu shirkadu si fiican ay u shaqaynayso oo saani si daacada loogu shaqaynayo dee inay sugaan maaha iminka kamiyoonka xaggaa jooga hadduu intuu xaggaa waqtigu kaga dhacayo uu qaado uu soo noqdo dee wax dhaqaale inanka noo soo gelayu weeyaan markaa way biiri un bahasho waayo ayn dee anaku dan uma lihin dadkeenu dan male ina la weeciyo bask marshondiis badanna weecelinayn imika waxay ka shaqaysanayeenun suuqan dee u xiran suuqan etoobiyaiyo kan jabuuti waxaa transportmo wax kale ay soo jiidanayn may jirin markaa wax niish la yidhaahan bay ka profiteynayn marka shirkadeenu shirkadan telmo shirkad fiican ay tahay lacagtii ka gashay markii capitalka markii apoorka ay keeneen laba sannadood bay kusoo qabteen markiiba lacagtii investisyon ay sameeyeen
lacagtoodii jeebkooga ay ka saareen. Waa sanadiiyo badh waxay bilaabatay demilaf waxay bilaabatay 2009 bishii lixaad meelaha haddaan khaldamayn. Lix bilood oo bishii sanadkii 2009 iyo 2010 ayaa waxaa la wixii meesha ka gashay jeebkeega ay kala soo baxday. Markaa shirkad aada u weyno waxa weeye waxtar badan leh. Markaa de shirkada waxtarka badan leh way dhici kartaa inay shirkad kaloo bilaalacagi inay daweydo lacag markay wax ka jaban waxay ku hagaajisato may haysatay lacag umay baahnayn waa bidcaani may doonin inay isku cadibaan inay dee dhaqaabahalka infrastructureka meesha noo taala inay wanaajiyaan oo ay sii socoto. Dabcan sida wararka ku cad amba warbixino aad siiseenba TV-ga qaran ayaad ku cadeyseen in shirkadaasi TP World ay duba lagi leeyahay ay waxba ay kusoo biirin dhaqaale ahaan marka laga hadlo, balse la dareemayaba in hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha marsadaasi. Haddaba maxaa ay shirkadaasi TP World xiriirkii marka aad jarteen maxaa laga filan karaa dhaqaalaha dalka halka uu gaari doono mustaqbalka? Ko horta ayna shaqadii boorka way sii badan. Halo, asalaamu calaykum, magacaagi halkaad ka soo hadlayso? Calaykum asalaam, waxaan ka soo hadlayaa Kartiseed baan ka soo hadlayaa. Hay, waxaan ahay Shanagon Security Depot. Magaca? Waxaan ka soo hadlayaa Kartiseed baan ka soo hadlayaa. Hay, magaca? Xuseen Yuusuf baan ilaahdaa. Hay Xuseen, su'aashaad maxay tahay? Soo dhawow. Su'aashaad waxaan weydiinayaa gaajimaha adigoo maarsan. Kondisiyonyo adag bay ahaayeen. Markii hore nacam dowladeenu masdeen camal u arshibtay inay qaraarada caynkana daaqaba aqabadaha maxaan ku idhahdaa nacam adag eedeen qarankeena waxyeelaya shuruudaha adag haa sababahan iminka way tahay iyo doomaaj aan fiirigan iminka anagu maadaama kontraagi aan jebinay maxaa nacam lacag imisaan bixinaynaa oo wax dhibaataa miyay noo leelahay nacam meeshaan doonina weydiiya gaasima aad baa u mahadsantahay xuseeno ayaya mamudo waa su-aal fiican weeya problemku wuxuu ka yimid waa ninii niga lahaa qiimaheega kala duwan ministerada maxay mid kasta meeshii de loo diray ayuu ku shaqo leeyahay uu eegayaa uu ilaalinayaa uu ka shaqaynaa waxaa jira kuwii sameynayay iyo kuwii isha ku hayo dusha ka eegay marisom haddaa logement social dhisayo waxaad arkaysaa waxaa jirta fonkii delabita xidhisayay wasaarad baa jirta controlleynaysa xagaa markii raggan ay soo galeen waxay ka yidhaaheen dowladda ayna si kalaan u shaqaynaa si jadiida sida dubay sidaan ininka sistemkiinan ma fiicna sistem administration tro luurta weeyaan intaasoo wasaaradooda wax la maraya wax kasta ruqsad baa la doonayaa intaasoo ruqsadood baa la maraya way nagu adag tahay adduunkan ka hadhayna sida meelna gaadhi maysiin haddaa la doonayo bahalka degdegina loo dhiso waxaan doonaynaa sistem dib yar oo degdeg wax loo qaban karayo oo la samayn karayo markaa diwaaninkii niga lahaa aaminaad baa jirtay marka ugu horeysa diragaasi rag khibrad leh oo wadan dad gaajoonayn oo direction bay hayeen oo wax layidhi ayagaa garanaya waayo wax layidhi marka waxaan weynaysaa boor loo dhisayo dee idinku khibradu ma lihdin inaad eegtiin waa layna dhici baa layidhi taasaana laga cabsi dog anaka nii kala wadi dubi baan ku leenahay center weyn oo qandaraasyada marka la bixinayo lagu eego oo khataro ragbaa ka shaqeeya waxa taami haysatiin inagu marka waxaa la yidhi de ayaguna boorkii hore ayagaa noo sheereynayay oo deha meel kale controlleynaysa meel la yidhaha authority de boorka oo la sameeyey oo wasaaradii waa laga soo saaro si wax yaro flexible laga dhigo fudud si dee degdeg loo wado waayo boorarkayna hore loo dhisaa marka haddee ninba xagaa joogo oo hay-adda shaqadiisu inuu u ilaaliyo dowladda waxa lagu qabanayay dee mushkiladda dhacday waxa weeye khiyaamad xagaasi ka timid hota labadiibaa heshiiyey oo ayagaaba wixii walxadayay marka waxyaalun bay siinayeen de uu iska aamusay way ku filnaydo markaad si mudada waxaanbay waxay doonayaan bay ka seexayeen markaan lama ogeyn oo de si waxaasoo dhan loo soo helo way adkaatay si loo helay markii
su-aashii labaad maxay jibuuti maxay ka filan kartaa mar haddii ay xiriirkii u jirtay haddii aynu noqoto inaa waxoogii loo celiyay kharashkoogii hadday noqoto jibuuti awooddaa ma leedahay mise dhibaataa uga iman kartaa? Way leedahay, waayo waxaad ogaatiinka shirkadaha DP World ay leedahay odhan ay maarayso odhan ta ugu lacagta badan keenta weyn waxaweyn waxay u jeclaayeen ay diidayeen de inay xaan ka tagaanaysaa u haysaano markaa shirkadu ayda keligeed bixinaysaaba dowladda wax kusoo biirayo wax macan adayg ma jirayo kagada waxba kasii badan waxay dowladda u keenayso. Dowladdii waxaa ku biiraysaa sanad kasta ilaa maaragtay 11 milyan oo dollar oo bilaash ayay ku qaadanayeen. Su-aal meesha taagan qalabyada marka laga hadlayo marsada adeeg ahaan loo isticmaalo jibuuti baa leh. Midda labaad shirkadan TP World iyaku baahida loo qabay in ay kaga howlgalaan marsadii hore ama marsadanba waa dhan maskaxiyan amba caqliyan amba nidaam ahaan ayaa laga eegi karaa. Haddaba runtii heshiiskan maanta haddii loo jaray heshiisyo ayaa laisku qabtay hore loo galay, waxaana ku xusan 2006 in la rabay amba dhowr goor oo wada xaajood la yeeshay in dib loo taabto heshiisyadii la wada galay labada dhinac. Heshiisyadaasi maxaa kasoo baxay? Maxaana ku xusnaa ma halkaabaa laga amba qaadan karaa dhibta weyn ee ka dhalatay maanta? Ha, dhibta weyn waxay ka waa heshiisyada weyaan, waayo waa ninkan kale jibuuti xor uma ahayn inay boorta kale dhisato, jibuuti xor uma ahayn inay frizon kale dhisato. Marka waxaa infrastruktur waddanka ka socda brojeyada waaweyn oo dhan, haddaa xiriirkaade ay respectisay jibuuti waa illegal wax la yiraahdadee ma dhici karta, waayo dee waddanku ayna horumarkiisii deysayaa waddanku ku shaqalay, dowladdu ayadaa ku shaqalay, waddankaas xor buu yahay inuu meeshu doono u gaaro. Dee shirkad kama odhan karto xaqu ma lihid inaadan samaysay? Xuseen soo weydiinaya, heshiisyadaasi oo dhan ee carqaladaysan maxaa keenay in horeyba loo galo haddii maanta laga shalaynayo? Dee ha, waayo marka waa nin kale markii hore lama garanayn, iyada eeg tiyo saa uu ka yimid qofku kii oo heshiis la sameeyey, dee maangaabnimana way ku biirtay raggan imika la kala baxay. Hadday umaan dee waresbe yar ay leeyihiin war waxaan waxba kama dhigne, lacagtiinii laynigama doonayay dowladdu ayadaa iska dhisanaysa boorarka kale iyo waxa kale, dee akusii maaragtay kusii joogjoogsanin hadday ilaahaanba waxway qofka dee maskaxda le taa u odhan karaa haddaad haysatiin mem sharcigii, laakiinse waxba maha indhaad iska xiliyo doodoonays may ayaguay soo saareen markaa la hadashiidba dacwad baa inagu samayn bay unanay oo waxay ahayd ka cabsiiyey ha cagajugleyn kuwada waddanka blokeeyaba deedee bahalkiisii developmentgiisii. Haddaba xeerkii bishii iyo mid baan ku darayaa intaa un maaha boorka ayagaa maareynayay, xiriir kaleo labaad baa jiro la yiraaha joint venture agreement sida loo jeereeyo boorka, marka ayagaa loo siiyey inay ayagu boorka wadaan ay xukumaan oo markaa sanadkii waxay ku qaadanayeen lacag fixo badan kii waxbana sameyneyn akoorka kumay qornay wax performance la yiraa. Hadduu maanta odhan ay hurdaan uboorkaasi uu walaa khasaare u noqdo way qaadanayeen lacagta. Normaalma markuu qof ka shaqaynayo aduu dhiibti performanceka dunida kale waxaa lagu arkay inuu waxa weeye de kolba wuxuu keeno aad wax ka siisid wuxuu soo beefo waxba ayagu hadday shaqayn waayeen hadday wax saaraan amba hadday meesha baabiyaan wax lacagtooda way qaadanayeen. Kow waxaa kale ku jira shirkada xukunkeyga sida loo asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Magacaaga? Axmed maxamed weyjaan. Axmed, su-aashaada waxaan doonaya horta soo horeysa inaan hambalyeeyo sheekh xasan ciise suldaan sida wanaagsan uu maaragtay eclaraajka loogu sameeyey xagga maaragtay buracadkan meesha usoo baradhay waddanka, sida wanaagsan mutay eclaraajkan dadkan badankoo ay ka jahay lahaayeen in war u hayn habka wax u socdaan markaa mata waa go weyn oon dusaarna ayaa laga dulqaaday taa uu ku mahadsan yahay horta. Su-aashayda horeysa waxa weyjaan
مستر حسن واحد دون إنه قابو طب ثم لا لسا رجل برعفك حسابته ده يو كلا حدكو قرب نقطة بيت ضلت هدي على راه ويتاي ثلاثة سؤال شو الرئيس سؤال شو الرئيس ها مرحبا على بعض قول دفاعيكو كوا ماشي حيل دقوسة ما يستنجي أيهين نسوى حيل الجسال مثل يو صور نقض الحين ويتاي ما تتاي أحمد الواد يقدم يستي إن وحنورك الراون وداود ياشا إن ورباهين توحي مركز تكهيب قادتا لعدوين كي يموتوني ذا كرا إن وحتى مرك قال واحد جرت ورر إن وحب أي نكجرين إنه ورباهين تلو أديك سدوا إسلام مركان أي هرجلان أو تابق جلان هو نبدي لك رأي أركتي ذا ذكى إن موضوع حقاً جان قرفين إنه يورر كيبا إنه أركتي ذي بدي لك رتبة رجع يا بايو سؤال مهم ولا بقى أي مسوي دي لقنا يا بوي إنه عرقو جرتو سؤال حسي ولي جاي ورعت كاسيم ما لقى يا بايو إن horta hadal hayntooda ma noogu dambayn doonta waqti ma jira horta waxaan doonay inaan ku daro mid intaano wuxuu yiri wuxuu remercie uu noo sameeyay intii shadii dhaweeydan ka hadalnay horta marka hore dawladdeenu intaas oo dhan kama halin way qarinaysay waayo asturaad baa ragaas oo burcadka dhugaha ayay haddana dawladdeenu asturisay ay diidaysay inay maanayto waxa ka sheegto oo ay lahayd waan heshiin karaynaa mala dhinac umaan u dhici doonaay deedee ringaad bari wala joogi doontiin ambalan wadanka aad maad aragtay saaxiibada tihiin ayba ka sheegin oo dadka ku diri laakiin sidee markay noqotay in la kala baxo ee wax si ala sidee dacwad si kasay si wax kasaba ay maqli waayeen markay dawladdu qasab noqoto ciishadii markii laga bedelay madaxweynuhu dekreega uu saaxay de saacad waa laga saaray manba waxaan u deynay inu mid kasta biroogiisa de sidaa kiyo faramani uu ka baxo jibuuti markii uu weli wareegtay weli wana shadi bayna ka saarnaan doonayna laakiin se waxaan deynay inay toddobaad iska sii joogaan intay si maxaa laakiin se shirkadda shadi baa ugu dambeysay inay dhexgalaan mulka maamul marka waxa leedahay shee maanta axmed maanta warhintooda noogu dambeysay waxa maxaa soo bixid kara wadaadana de waxay anaga hota dawladdu tiyo bilaabin baa inay ka goyso wari qaadan decision ka inay laga goo waqti baa loo qabtay ahayd waa waa lagu jiro tii waa waanti waqti ka dhicin baa ayay dacwad tigeen ayagu tribunal lagu dhigeen waayo waxay ilaaheen ayna waa ka cabsiinaysiin baa islaahayn mala oo shaqfa markaas wax ku diinaba dawladdu madaxweynuhu ilaah taama yeelinaba xagaa ay u hortayeen dawad ka cabsiin oo tan gaari ma ayaan bay lahayn ee markii anaka markaas aanan ku gooyneeyay waa want to see some kills we only kill him bilna si kale maxayna si laakiin waxay toosay dadka ayna inay u jeedin ba in marnaba yeelan de waxan haqayna aan doonayno danta marsada iyo danta dalkaba inay ka shaqeeyaan dad u bislimeeyeen shaqada u bislimeeyeen diyaar uma yahay dabcan hadaba bishii November 2017 heer ku yadu aad ku dhigteen heshiisyada kaabayaasha istaraatiijiyadeed ee la meel mariyeena ee bishaasi ayaad u adeegsateen in xarigaad u jirtaan idil ahaanba shirkadaasi TP World haddaba haddii iminka aanan u dhaadhacno gudaha shirkadan TP World ee xarigaad u jirteen shaqale hadii aan ka hadalno hadii maamul ahaan aan ka hadalno iyo wax isbedelada runtii miyaad isleedihiin halkii aan joognay awal maanta waanu ka sarreyna natiijo wanaagsanna waa la helay dadkana waa la raali gelinay waa qasabtaasi tahay qasabeena dhaqaalaha waayo ayagu waxay leeyihiin way dumi doonaan maxay laakiin sabab waa been waxaan maqlayay meel ay qaar meel laga hadlayo ay war fariino ay meel ku sii daayeenoo ay leeyihiin jibuuti anaga reer jibuuti dad ka dhignay marka waxba maaha wax alla waxa reer jibuuti meesha la sii dhaafina oo haa jaraydyada meelaha cayada ka sii deyneen waxayna la maqla maaha waa been boorku shaqeeyaad reer jibuuti waa kala waday oo rag de vraiment dad ayna expertise kira rag iyo dumar oo aniga markii lahaaba ayagaaba meelaha boorarka jadiidka ay sameen boorka jibuuti wuxuu ahaa meeshii ugu horeysay dibadda ay
tageen markii dib way ka soo baxeen boorkii ugu horeeya xiriir la yeesheen dee ku horeer jiwtay qaadano ay boorar kalba jadiidka ay tegayaan ay baraandabaraan oo ay yeereeyaan oo waxay u sameeyaan marka dadku waa dad extremo competent oo performance kii leh mar hadday sidii u shaqaynayaan brain systemkii la baray ayagaa kala wada uma baahnaba nidaam marka ka hadlo nidaamkii hore iyo nidaamka maanta wax isbedelaya ma jiro oo dadki wayba shaqaynayaan waa niyaga markii hore waxa loogu talagalay hadfaaskan in 1,600,000 oo container sanadkii la soo saaro nuskeed baaba lagu shaqaynay dee imika markay biirto dee shaqaalihii shaqadoodu way sii badanaysaa shaqaale kale shirkadu qoraysaa wax badan wax soo biira maahe wax dadka ka dhacaya ma jiro anba walaa qaar baa lahaa mushaarooyinka laga yareynaa waa been iyo bilaan waxaas wixii dadku waxoogii baa jira balse dowladdu markay samaysay waxaan aad bay ugu fikirtay ayn sharcigu wuxuu leeyahay la sameeyey shirkad kale loo wareejiyey shirkad kale la sameeyey cishadii quraatay markii tan la xiray aan laga qaaday hawsha ayaa tu kale la sameeyey oo shaqaalihii oo dhan loo bedelay sitaadir kontraayadii dadku lahaayeen oo dhan shirkadkan kala qaadatay waa shaqaale dadkan ahaa oo siyaantiyagoogii waxay qaadanayeen oo dhan si ala sida ahay ayaa loo qaadanayaa waa kam sidee dadkan waxa la haquuq waxay ku lahaayeen shirkadii hore dhan shirkadan bay la socotaa oo sidiiba lagu sii shaqeynayaa waxa la wixii ay wadeen oo dhan tan baa wadeysa marka wax iska bedelaya ma jirto complete waxaa nasiib daraa ee runtii aan ka dhexgalo marka laga hadlo shirkadan TP World iyadiiba gobolka waxay ka wadaan mashruucyo ka wadaan boorar bay dhisaan haddana dadku waxay isweydiin karaan maxay ka ahayd markay heshiiskaasi ay ku dhigeen in Djibouti laga dhisi kareen marsooyinka macduutinimo amba dhaqaalaha dalku inuu hoos u dhaco oo wixii ka soo baxa amba maraakiibka waaweyn ee dalka ku soo xiran kara si loo weeciyo oo ay u adeegaan maraakiibka kale horta marka ugu horeysa waxaad ogaateen inay marsada waxay u sameynayeen waragan way sii ogaayeen xisaab bay sii galeen waxay garanayeen marsadan Djibouti inay balaaskan Djibouti balaas khatar yahay oo koreya oo intaasoo leh oo ku afrikadiida intaa xagga dambe ku haya Ethiopia intaasoo maliyoonada dariiqii la sii marayay marka meerushka la marayo inay maaragtay avenir way leedahay garaneen waxaasi meesha u soo degeen marka ayagu waxay u yimaadeen xaggan si ay boorarkooga kale u protejiyaan oo boorkooga kale waay haduu nin kale xaggan yimaado oo qof kaloo dee fursad kaloo galo safarsfeerka wuxuu leeyay waxaa jabal cali la geenay xaggan la keenay marka inay kuwan iska sii qabtaan waaye ayadu waa gulo cugeeyaan waxay tagtaa meeshoodu ku yaalaan marka waxaasay dad waxaad arkaysaa marmar kuyo xaggan ka sameeye boor ku kalena xaggan ka sameeye labadiiba boorkiiba ayaga bisheereynayaan tee qofku isweydiinaya muxuu uga jeedaa qofka oo feetsan xisaabu ku jiraa xisaabu sheegaa dadkan inaanay korin buu leeyahay iska xaji cashuur ahaan marka laga hadlo markabka kusoo xiranay wadanka qaali bay ku tahay baan kasoo xigelina warka waxay kale sameynayeen qiimaheena ayay xoog u qaadeen anaga si maraakiibtu daa u tagaan xagaa kale waxay kuleen markab Ethiopia alaabu sida ayay ka hooneynayeen wadan kale tag oo markaa xagaa dhig oo markaa ku kala asoo qaada yar qaar baananay wade anagu xaggan maan ku siinay xaggan aan samayna may xaggan maa xagaa tagaa dadkana waxay keenay imika boorka kaloo kale hadduu la hadlo uu ka yiraa dadka uu la negosiyo wax container sida anaga kuma la hadli karayna shaqadiina ma hayno ma geli kartiin halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaagu halkaad kasoo hadlaysaad oo mahadsan waxa la yidhaha bashiir baa leedahay waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Robsdee baan kasoo hadlayaa way tahay bashiiro waa aad iyo aad weyn horta waxaan salaamayaa initiative-ka ay dowladdu qaadatay yaa taageersan tahay aad baan u taageersanahay way tahay laakiin waxaa jirta su-aal baa jirtaan inaan weydiiyo doonayay ninka mas-uulka way tahay waxaa jira nin shaqaala oo boorka ka shaqeynaya oo habeen isagoo shaqeynaya dhacay way tahay baralizia baa ku dhacay oo dhaktarkaa la dhigay waraaqiisii evacuation ee qoladaasi u sameynayeen in evacueyaan ninkaas way tahay dee waa tan imika shirkadda jiidka lagu bedelay way tahay shirkadda jiidka maxay ka yeelasaa baan leeyahay ninka mas-uulka ninka imika u jiifa xaggaas ila evacuena la evacuela dooniy way tahay su-aashaasaan doonayay inaan weydiiyo
ده وحبي إسكيمت بديليس شغالي هي هي ونقطه ها نظام بوت كامل ها ها نيكا سيمر كي هوري شركة دوكا شغالي شركة كلو دولي دين جوتا إلى دايما كجوتي وأوسي حمبا شغالها بن مالينانو وما مالينين وشيشاي يسودو ودانيما إنتو شيشاي يسودو كوغلي وما مالينين جوتي كوغلي سيكاسي في عن ما هي شما هي ده وكيو شغالين بن بجوتي عاوز هادت كي ما شاء الله أمينو بابا كاسي هابون بابا مركا وحي سيد سيوا لو سمعنايا ان شاء الله خير بانان ورجيننا ان مادام دي بي ور اي جيبوتي حريركي او غويسي مخاي او عسكنايسا ان جواب مخاي او هايسا حريركاسي اي مخاي كيغا جوابي كرتا دي جيبوتي وحي كو جوابيسا سيدي معم يكسون اي من يعني دي ما نفهم ثاني حق دي مربا دولتي جيبوتي أي حرير كي أجرتي شركة داسي تي بي وول يعني جيبوتي ما هي إسكيت جوابي كرتا دعوتها مركا إيك شرعيو إيك أدونكو وحو شرعيو لي هي وطن هذا وطن كسا دي وحل إيرا وحل إيرا دروا انترناسيونال بيبليك ليرا وطن كسا حق لي هي وطنكو إنو إيصو إلى شهادة دي قراني مليسا أين حرية ديسا إذا وطنك ويساق على دتا نين كلي كوما قصبي كرو وحدونا ينو سمايو كما أنا كريو مركا لوا أغنو حاسا لو سمي سيكاسان دعود ويغني سيكاسا دولد ويغتي ميل كسالة مري وحكا سالة ووان بضم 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 بلا لسمي ولا مقلي واي دي مركا شرعي غن بلا سمي واي وحليلي مركي هورا لوا با روسي سبي هاي او اكورا مركا لوا كلا لسمي سيدا او بديشتي هورا او ليلي هاك ديدي هل بولها وحوا وطنك دي هادو حيريد لوس سيحي شركات وكسو هور جيدو دي وطنك جوجين ميسا شركات مركا حيريدك هوتا وحل يسكو دي إنا واوانا لقلو أولا إرادي واروحان دانتا يدا ما هي عن كنقونو عن كبدلنو واح عناكو جيبوتي واح ألو خطك تلفون كالسوكي أوصو نقنجوا رالهو السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته مقا عقيا كنتس على سو ونحن نريدين لها هناك مشوكه ما هي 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 الو ها ويتاي مشغول كو حويدينها ها ان محا بروبلم ما حاجه يعني ما سيستم كا بروبلم ها و اوكي مركا هذا بوركا كشغال بوركا كميتاي ما والله شغال بوركا كمين مني ها لكن واحد انا ترانسبورت اه باور هذا حالي كلي لما يمشي لما حالي بورك جرين ويتاي واسا والله تشتر كي سيستم كي غاي ها إلى ما حاله ودم السيستم كسبورت كونا، بس كي مركب ورانا إنت ميجو بيجي، تبعته هو ما حيبقى ميجينها. وتأ، وتوحنا إنه وحن شيء إلى هرتا إنه كمل شغالي مارس بورك. وتأ، نزولك ليه؟ طبعاً. أنا وحن كل شغالها. جوابته أنا كبحين كرا. ها، أكار كان يو ووانتي يدعوذه لقلاي يو وحن لسمي وحن الله سمي يو وحن. لكن سي واحد جرى مزولي كلو بورك حكومة وكجوابي كرا ما لها حالي دحين هذي تاين دماء ولا ما أوكي وأدد ما ستة مدام تاي كرميرها جود حكومة دا إن واحد سؤال سياسي كذا فرنا ندمنا كران أو نكران مسؤولين تاي واحد كجواب سي سؤال أدو مهم وراه دعوة ها واحد جواب سي إيو تي بي وور ما إيمان كرا دولة دم حيس كده دفاع كرتها dowladu waxay leedahay anagu waxaan leenahay shir aan qof xamaan u yeelin dantayadii guud weeyaan wada qarimar maday waxa weeye waa wadanka baahidiisii weynayd ugu sareysay umbay wadanku difandeeyay sax de qofku si dacwoon kara dacwadu qofka soo furantay inuu dacwad sameeyo maareeyta laakiin sidii jibuuti xaqiiqo ku joogta qaran walba oo waxa waajib u ah dad wixii dan u ah dadka iyo dalka ba inuu ka shaqeeyo wixii labadasi meelna ka soo galeen aanba meel dhac ee ku ameel ka dhacna ka gudbayaan waay hadu intaaba aynu wadanku dawladu ilaalinayna
maaragtay sharciga inay respectaysay iyo dadka noo imanaya oo wadanka inay lacagta gelinaya waa aada bay wadankaygu respecteeya dowladdeena u respectaysaa de intaasoo dhan baa maa la sug lahayn intaasoo waawaan lama geli lahayn intaasoo dacwadood lama geli lahayn intaasoo dhan waxay ahayd wixii aada saxeexdeen una ka noqonayna maam haddaa layna dhacay laakiinse dadku inay arkaan inaad nala aamini karayaba markaa laakiin sidii koo way ka dardareen anoo ka shidaal qaadanaya mar aada la hadashay warbaahinta waxaad sheegtay in diyaar dowladdu ay u tahay inay u celiso wixii xaq shirkadaasi ay leedahay heshiis ahaan marka laga dhaqaaqo in loo celiyo wixii ay mudan tahay sharciganda dowladdu qaadatay waa sidaa waxa weeye inaa marka haddaa la isdiido marka dib loo waawaan loo galo qofkii hadduu diido shirkadii lahayd in hadda wixii laga baabiiyo oo xaquuqdoodii la siiyo marka dowladdu waxay maadaragtay qof ay dhacayso ma jirto wixii si uu helayaa dee waxaan leenahay in dowladdu waxay leedahay waa dee haddaanu heshiin weynay oo danta idaad ka soo horjeedatay dee arsaaqadna meel kale u doono falmo hadii gabagabadii miyaanu joognaa alele gabagabadii baan joognaa waxaan filayaa inaad wax badan ay ka ogaadeen daawadayaasha barnaamijkan xogogaal oo aan ugu talagalay kulli inaan xog soo bandhigno oo la faahfaahiyo oo la falaqeeyo su-aalana laiska xogtilina waxay ahayd mid ummadda reer jabuuti u muhiim ah bal fariin maxaad oran lahayd oo kusoo gabagabayn lahayd dadka reer jabuuti shaqaaluhu waxa weeye maanta wadanku ayn dowladdu waxay qaadatay ayn qaraar weyn inay danteenii ay badbaadiso dantii guud dantii wadankeena dadkii shicibkeena waxaan dadka shicibkaa walaleh way welaleyn siday dadka oo dhan ay u welaleyihiin unba ayaguna waaba kuwa ugu sii horeeya marka ayagay dee maanta tahay inay tusaan adduunka inay dp world waxba noohayn oo aan dhaafi karayno inay dib noola dhaadhacayeen wadanka ay kasoo horjeedeen marka waxaan been iyo balaayo meelaha ay kaga sheekeynayaan jaraa'idii lacag siinayaan intaasoo kumanoo jaraa'id bay lacag siinayaan saair ahaan jabuuti dad may ahayn waxba may kala garanayn annaka dadka dhignay way dumi doontaa waxba waa been iyo balaayo marka inay dadku motive ahaadaan ay tusaan oo ay tusaan de inay dee ayagu maaragtay waxooga ayagu ilaashanayaan oo hagaajinayaan waa jawaab aada u wanaagsan oo dadkana ku dhiirigelin doona inay wanaajiyaan marsadooda oo halkaasi ay kasii wadaan dadaalkooga laba jibaaraan welina markii ay la shaqeynayeen ninkii shirkadaasi maareynayay d p wall dabcan faadumo hadal waxaan kusoo gabagabeynaa khamiistii aanu soo dhaafnay 22-keygii bishan aanu ku jirno fariintii aad dirteen xiriirkii aad u jarteen marsadaasi shirkada t p wall boqolkiiba haddana 33 maamulka maaraynta marsadaasi qeybka lahayd ayaa guul u noqon baad ayaan kusoo gabagabeyna dadweynaha jabuuti iyo dadka ka howlgalaba waxaan doonaya inaan ku daro guushaadi waa madaxweynaha weeyaan waayo ayn waxaad ogaatiin wadan kaloo sidaa madaxa ugu taaga ma jirto shirkada wadanadaa kaloo dhan ay tagto jabuuti waa ugu horeysa tii sidaas ku samaysay kaga daranka waxba iska bedaa waxa akooro kale waxaa jirta dad ayn independensyadoodii ayn xiriidho lala samaystay shirkada brivey la samayseen ilaa imika haysaan oo hantidoodii ay ku dul cunaan marka waa madaxweynaha leh taa sharafta isaga hambalyadaa leh isagaa yidhi dee wadankayga dad kala gumaysan maayaan aada baad u mahadsan tahay waxaa barnaamijkan cadadkiisa noogu marti ahaa kormeeraha guud ee xukuumadda dalkani jamhuuriyadda jabuuti mudan xasan ciise suleymaan sultaan oo magac runtii isku dhow inta badan isku xaldaan aada iyo aada baan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga ah oo aada la siisay iyo sida aad uga jawaabtay su-aalo badan oo loo baahnaa in laga jawaabo anakuna waxaan odhan lahayn jabuuti xeebtaa la odhan jiray oo xeradii geelay ahayd oo xadhuunku daaqi jiray oo maantana xor bay tahay intaan kulmi doono mar kale. Asalaamu calaykum.